munaasabadda oo lagu soo dhaweynayo 8da Maars waa maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan aqalka dawladda hoose ee Xamar waxaa ka soo qabtay mas'uuliyiin kala gedisan wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada gobolka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqad xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo kamid ah mudaniyasha golaha shacabka 17 degmo shacabka ku dhaqan iyo marti sharaf kala gedisan oo ay qayb ka ahaayeen munaasabadda horeen waxa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab sharaxaadna ka bixisay muhiimadda ay haweenka u leedahay maalintan waxaan rabaa mudane gudoomiye waxaan ahay haween mudane wasiir waxaan ahay haween waxaan ahay hooyo waad u jeedaan ilaa 7-tankii hooyooyinkii socday ayaa wali taagan hooyadu ma daasho waxba ma akhriso waxba ma uriso haddii loo dhiibo xumaan waxay leedahay maya soo saas ma waxa xumaanta mana qorno mana akhrino kaliya waxaan maqalnaa wadaniyadda horumarka iyo dowladnimada wax kale nagama daadegaan cabitaankeennu iyo hurdadeennu hiigsigeennu iyo horumarkeenna waa in aan ku hoyino geed harle oo nabadaanna deeqdo nabadaanna silnugale waxaan rabaa mudane gudoomiye mudane wasiir hortiinna inaan uga mahad celiyo gabdhaha gudoomiyaasha garbahayga ah la-aantooda ayna suurtagal noqon lahayn ururweynahan hogaaminaya gudoomiyaasha 17 degmo ee habeen iyo maalin u taagan inay dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan dhankeeda waxaa hadalka qaadatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti waxaan leeyahay dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo gudahaba hambalyo mudane wasiir mudane gudoomiye maanta annaga 8da Maars waa maalinta haweenka Soomaaliyeed laakiin maanta waxaan ugu talagalnay inaysan hal maalin lagu filneyn ee bishaan oo dhan ay noo tahay maalinteenii hambalyadeenii soo dhaweynteenii maadaama haweenka Soomaaliyeed ama haweenweynaha oo dhan ay leeyihiin muhiim gaar ay leeyihiin hooyooyin aan nahay mudnaan badan aan leenahay cizo badan aan leenahay sharaf aan leenahay marka waxaan rabnaa inaan weynayno maalinteenii maalin weyn aan ka dhigno munaasabadaaneti waa marka ugu horreysay waa qaban jirnay munaasabada waaweyn laakiin munaasabadan caamaanta xarunta aqalka dawladda hoose ee ka dhaceyso waa mid ugu horreysay ee wasiiradda haweenka iyo gudoomiyaha gobolka ee gabdhaha saas ku soo dhex fadhiistaan xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah mudaneyaasha golaha shacabka ayaa waxa ay sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada islamarkaana ay daruufo adag soo mareen waxayna sidoo kale gudoomiyaha gobolka ka codsatay in haweenka loo sameeyo gawaari si ay markii munaasabadahan oo kale jiraan ugu soo safraan degmooyinka ay ka yimaanayaan mudane gudoomiye ama wasiir lama heli karo rag 6 saacadood qoraxda u fadhiya qarag laakiin waxaa la heli karaa rag Soomaaliyeed oo 8-4 saacadood dalka dhiig ku hura oo naftooda ku waaya maanta sharafta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo quluubteenna waxaad moodaa inay isu soo hiroobayso oo ummaddii Soomaaliyeed ay hadlayso sharaf iyo meeqaamkii iyo magacii ay lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ilaa saaka waxaan eegayaa gabdhaha qoraxda fadhiya waxay la mid yihiin askariga jiidda ku jira ee qoriga sita ee xabadda ridaya madana gudoomiye wasiir waxaan weeye gabdhaha hortaada fadhiya gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu garanayaa dareenna uu leeyahay waana ummaddii aan dalka ka bixin ee dalka ka maqnay ee 7 sano wadanka joogtay gabdhahani waa gabdhii calanka hooska ku sidan jiray marka ay rabaan inay madaxda soo dhaweeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay ku xabaloonayaan maanta inay ku labisan yihiin maanta inay u taagan yihiin difaaciisi iyo horumartiisi inay adigana ka helaan xaquuq waxa ay leeyihiin 7 degmo gobolka Banaadir mudane gudoomiye anigu mar walba waxaan u hadlaa haweenka hogaamiya bulshada waa gabdhaha waa gabdhihii aan la soo shaqeeyay muddo dheer 7 gabdhood ee hogaamiya bulshada ma laha wax gaadiida waxay ku socdaan waxay raacaan mooto waxay ku socdaan mooto basaska iyo garaafarada kunbuu joogaa iyada iyo waaxaheeda waa ku filan yihiin mudane gudoomiye inaad ku caawisaan kaa codsanayna adigoo wasaaraddaada oo isa fadhiya amaasi 20-kaa sano way lugaynayeen waxayna ku socdeen bajaaj
وزيرك وزارة هاوينكا يحقوق الإنسان كامروة ديقا ياسين حاج يوسف أيا كوديراتي هاوينكا كالينتو داي كوليهين ورمركة الصوماليات يوضان هاوينكا ودرتان بليكو آدن مالينتو دا وحان هنتي عن مهدوين وجيدين ايا قبلها كشقية قبل كبنادر معلول بقوتا اجانو سيدي معرفتي من المدى الصوماليات يدول النمدى ee ugu garab istaaga in mar walba ee hadalkayga ma sii dheereynayo ee salaad jumaa waan heysa aadi aad ayaan idin kaga mahadcelinayaa ee jawaar waa maadsan tahay sidoo kale basmo ee soo dhaweyntii iyo sidii aad macaragtay mar walba aad isaga warqabno duqa caasimada muqdishana gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed filash ayaa dhankiisa u hambalyeeyay haweenka soomaaliyeed waxaana uu sheegay in haweenku ay yihiin horumarka dalka isla markaana xusay in haweenku ay garab taagan yihiin ka maamul ahaan loona sameyn doono meel ay ku shaqeeyaan waxqabadkeennaas waa midaan la qarin karin la xaqiri karin muuqda aadna ku mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin maantay waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda soomaaliyeed muddadii burburka waxaad ogtihiin haweenka soomaaliyeed waa kuwa inta hadda maantay boqolkiiba 70 dhalinyarada hadda joogta waa kuwii barbaariyey quudiyey suuro geliyey inay wax bartaan duruufihii kala gedisnaa mas-uuliyadda aabbaha mas-uuliyadda aabbaha iyo mas-uuliyaddii hooyadaba isku darsaday taas waa dhab waa midaan la iga sheekayn oo aan anigu soo joogay hooyo dadaalkaaga wad garabkeena garabkiina ayaan taagannahay waana taagna doonaa haddii aan leedno Fadumo Cabdiqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho